മീയ മഗാലബ സോമാലി മിതുവായ വടം വസവത്ത ഖഫ് വലബ ഉദിഗിസ് ഇസ്താഗയോ ഐ ഹാദിസ് ദഗാഖൈസോ മർക്ക ലഗ ഹദല ഖരനിബദ വസവത്ത ഖഫ് വലബ മർക്കസ് യദ ഉയിലബയോ ഖബീൽകയ ഖബിയാലദ വസവത്ത മർക്കസ് ഖഫ് വലബ ഉർക്കയോ soomaaliyada uu rabo inuu arko laakiin waxaan rabnaa in dhiiggeennu kululaado in dhaqankeennu isbedelo waxaan rabnaa in la aqbalo in ciidanku uu yahay lafdhabarka dalka waxaan rabaa in meeshii lagu faanayay ay ciidanka tahay meesha qabyaaladda ka madaxda bannaan ay ciidanka tahay meesha musuqmaasuqa ka madax bannaan ay ciidanka tahay meesha lagu soo ordo inay ciidanka tahay meesha soomaalinimada iyo calanka laga difaaco oo ciidanka inay tahay meesha ay dadka soomaaliyeed u garanayaan taariikh noocee ah ayaan rabnaa inaan ka tagno qof waliba marka waa inuu siyaasa oo anugu horeeyo oo madaxweyneennu ugu horeeyo annagu keliya waxaan rabnaa qarankii soomaaliyeed oo lagu soo ordi jiray oo dereska ay ixtiraami jireen oo adduunyaday tusaale u soo qaadan jirtay oo sharafta iyo karaamada iyo iftiinka ummadda soomaaliyeed bannaanka soo dhigi jiray ceebtana qarin jiray kii asturi jiray qabyaaladda kii loo aqbalay in ciidankeennu uu ahaa libaaxyada geeska africa dadkii soomaaliyeed ee qarankaas dhisay qaarna way fadhiyaan qaarna caruurtooda ayaa halkaas fadhida keliya waa in la aqbalaa in dowladnimo la dhiso in sharafti la soo celiyo in asluubta lagu haminaayo dib loo soo celiyo waa in la aqbalaa inay rabto dadaal dadaalkaasi waxa uu ka bilowdaa qof walibay marka hore naftaada xisaabi si kulligeen ilaahay uu nooga dhigo inaan helno sharafta uu jeneraalkaas leeyahay ismaaciil waa mahadsantaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.